waddanka Jabuuti waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay maalinta xorriyadda calanka oo ku beegan 27 Juun waana maalintii waddankani xornimadiisa ka qaatay waddanka Faransiiska 47 sano ka hor. Munaasabad ballaaran oo ay ciidamadu ugu dabaaldegayeen maalinta xorriyadda qaranka ayaa lagu qabtay halka ay ciidamadu sanad waliba ugu dabaaldegaan. madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ka qayb galay dabaaldegaasi. madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo gaaray goobta ay ka dhacaysay munaasabadaasi waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka Jabuuti Generaal Sakariye Sheekh Ibrahim iyo wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed. markii uu goobtaasi soo gaaray madaxweynuhu ayaa ciidamada Bambeyda oo goobtaasi ku sugnaayay waxay u garaaceen astaanta calanka isagoo madaxweynuhuna salaan ka qaatay. madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ayaana soo dhex maray safafkii dheerdheer ay ku jireen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waxaana dabaaldegaasi lagu xusayay maalinta xorriyadda ka qayb qaatay dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. madaxweynaha ayaa ciidamadaasi oo safaf dheerdheer ku jira soo dhex maray waxaana ka qaatay salaan kadibna madaxweynaha iyo mas'uuliyiintii kale iyo martidii ka qayb qaadatay dabaaldega xuska maalintani ayaa halkaasi ku daawaday gaardiga iyo dabaaldega ay ciidamadu ku soo bandhigeen. waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee gaadiidka dagaal ee ciidamada qalabka sida kuwaasi oo isugu jira gawaarida gaashaaman kuwa saadka iyo sidoo kale dayuuradaha dagaalka. 27 Juun 77kii ayaa waddankan Jabuuti wuxuu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii waddanka Faransiiska. wixii intaasi ka dambeysana maalintan xorriyadda ayaa ah maalinta ugu mudan uguna ballaaran oo si weyn looga maamuuso waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.